wararka ka imanaya magaalada Ceyrigaabo ee gobolka Sanaagna waxay sheegayaan in khasaare hantiyad uu ka dhashay dab ka kacay meherado ku yaala magaaladaasi Ceyrigaabo. Faafinta warkaasi waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaheena Cabdirsaaq Maxamed Jaamac Suguleh. Dabkan ayaa ka kacay xalayto 12kii habeenimo meherad ku taala suuqa dhexdiisa. Meheradan oo ahayd nijaarada ayaa ugu horeynba dabku ka dhashay, balse dabku waxa uu ku sii fiday guryihii iyo meheradihii ka agdhowaa. Waxaana dabkan oo aan la garanaynin waxa uu ka dhashay la tacaalayay bakhtiintiisa dad shacaba oo ku bakhtiinayay ciid iyo biyo, taasi oo sababtay inuu dabku ka xoog bato oo uu sii baxo ku dhowaad 3 saacadood, halkaasina ay ku gubatay hanti fara badan. Walow aanay jirin khasaare nafeed marka laga tago khasaaraha hantida meheradaha iyo guryaha, goobta oo s b c gaadhay ayaa ahayd sidan. Maanta dabka ka kacay xaafad ka mid a habeenimo 12kii habeenimo, maadaama ay saacaddu tahay goobdii habeenimo, anagu waxaan nugsugannahay hadda xaafadda dhexdeedii ilaa iyo salaadii ay tahay 2 kulood ahayna, waanu garaacaynaa adaalna wada aragtaa ummadda madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan uleenahay haddaan waxba noo qabanay demada mudane madaxweyne hanisaadi markaan codi baahdinna waxaadna leedahay mudane madaxweyne hadlay codlay waxbaan idiin qabanay hiyabaan idiin maagana. Sidoo kale waxaa saaka isla goobtii s b c kula hadlay dadkii dabku waxyeelada u geystay oo si weyn ugu dhaliilay dowladda dabdamis la'aan ka jirta magaalada Ceyrigaabo. Wada aragtay magaaladii disay gubatay magaalada Ceyrigaabo, dabdamisna ma laha, wax dabka batayana ma laha, dee waa dad shaqeeyana ma laha. Wada aragtay xaaladda meeshay tahay, maxaa dad baa ku gubtay, yuuyaa ku gubtay, wax kastaa ku gubtay. Xaaladda waxaa leenahay bal dowladdu dee inay meesha eegto la eego, baanu dowladda ka rajeynay inay la eego oo meeshaanu la eego. sanduuqa horumarinta Soomaaliland 12 milyan oo lacag ah buu ugu dayaqay, hal dabdamis kama hayno. Marka anagu waxba ka codsan mayno, waa dowlad taag daran, iyadiibaa taag daran, maxaan wax ka codsanaa. Marka anaga isku tashanayna, anaga iyo isku tashanayna, iminka guryahayga waa kuwa saasan yihiin, hantidaydii burburtay, xaggaa xaggay noo diray, waa kane iminka ilaa 6-7 jeer ayaa dabku ka dhacay magaalada maalinna, dadkaasunba ciidan gidiga xaal iminka dhagaxaya ciidasaan ku bedimineyn macal biyo maanaan hayn 12kii bennimo ahayd Soomaali garan. Waxaan leenahay war gobolka sida si u dhaama oo u soo daaya waxay noqotay tana saaran annagu haddii kale, dee waan ognahay meeshaan marayno. Si kastaba ha ahaatee, maaha dabkii ugu horreeyey oo khasaare geysta, balse waxaa mar walba ka dhaca magaalada Ceyrigaabo khasaare fara badan oo ka dhasha dabka, mana jirto dabdamis u adeega magaalada Ceyrigaabo. Cabdirsaaq Maxamed Jaamac Suguleh, s b c Ceyrigaabo.